انت في واحد ما في حبلوه هلعب ما في قدامي وكولا دربي في روح ودعاء محمد صدق بدنين صدق waa ka badan tahay qeeladan yeerayso alla waa ku dhacdo Muuse markuu waa ordaa mudallib waa ku dhacdo wali waa lagu sii wadaa marka ayadoo ku dhacdo lagu sii wadaa qofkaas soo socdo lugaha saas ka sii haayo qoriga saas ka sii haayo awood qoriga ku cili aan lahayn waa Muuse sarqaan waa markan maxaa yeelay Luuqas waxa ku jiro nin sarqaansan oo xabadii dhama ku faarujin markan intaas la rabay mudallib wuxuu ku dhaganaa dhabarka Muuse waa noo qabtaan yaasi macal saddexdin meesha wada taagneed waxaan noo mareeyo ugu badnaan ciidamada ammaanka ee dalka door weyn ayay ka qaataan sugidda nabadda iyo difaaca shacabka waxaase lid ku ah qaar isla iyaga oo si qaldan u adeegsada awoodda ciidannimo maandooriyahana la saaxiib ah taasoo dhalisa isku dhacyo ay mararka qaar ka dhashaan dil dhaawac waxyeelooyin loo geysta shacabka iyo suurad xumeyn sharafka ciidamada todobadii bishii 5 2025 Muuse Maxamed Muuse waxa uu soo bartilmaameedsaday fariisin ciidanka ilaalada shacabka ay ku leeyihiin suuqa qudaarta Bakaaro shaqana ay ka socoto AK47 ayuuna ku hubeysan yahay mana xakameyn karin saqrada oo ka tanbadatay darteed ujeedka waa inuu ka jawaabo ashtaka loo gudbiyay taliskiisa waana uu ka calisnaa dacwadda ilaalada shacabka degmada Hodan ay gaarsiiyeen taliyaha xukuma maadaama dhowr jeer uu ku lug yeeshay shaqooyin ay ka mid tahay isticmaalka maandooriyaha ciidanka amniga ee ilaalada shacabka ayaa isku dayay inay si xirfadeysan uga qaadaan qoriga uu ku soo weeraray eedeysana Muuse farta ayuu la helay riishada AK-ga mana hakin ilaa uu kariday hal baalooto xabadaas ayaa suulka gacanta ka daftay Debleniza Maxamed Axmed marka halkaasi ay joogtana waxa xaaladda isna uga sii daray eedeysana Maxamed Maxamuud Xasan oo furay xabada kale oo tirabeel ah uu ku geeriyooday mudana Niza taliye unugii aagaas Mudallib Barre Maxamuud oo isna madaxa ay kaga dhacday rasaasta labadooda oo cabsan oo saqraansan in ay imaadeen goob ciidamada amniga ay joogeen oo ay ku qornaayeen ciidanka ilaalada shacabka ee degmada Hodan wuxuu gudoomiyay labada eedeysane waxay staff u ahaayeen inta la xigeenka ee saldhigga Hodan oo lagu magacaabo Xasan Madow labadooduba waxay goobtaas oo ciidanka amniga sugayay imaadeen ayagoo cabsan waxa soo hormaray Muuse wuxuu qori ku taagay asagoo ku andacoonayo in ay report ka diyaariyeen ciidanka goobtaas ku sugnaa oo ay ku sheegeen in meeshaas xashiish ku cabo sidoo kalena habeenkii ka horeysay dukaan meesha ku yaalo oo xashiishkii waxaas lagu gado ay xireen ciidamada nabadgelyada ka xanaaqsan ayuu inta u tagay wuxuu yiri waxa maalmo banaga gudbisaan reportyada qaldan oo anaga aan ugu sheegaysaan in cabtooyinaan maxay tahay maanta waajibkeeda arkaysan camal qoriyihii uu ku tagtaaga ciidanka ayaa ciidanku waxay isku dayeen inay safe gareeyaan xaala sameeyay Muuse waa la hadlay waa isnaqaana oo waxa qaldan inta loo sheekay qoriga laga qabtay qoriga marka la qabtay kii ka qabto rishad u taabtay sulka ugu dhacday kadib markuu dhaawacay ciidanka toos ugu bareereen iyo tali unugi iyo waa la qabtay Muuse la haayo ayaa waxa arkaa Maxamed Maxamuud Xasan meeleer wuxuu ka arkaa waan isa socdeen in ninkii lagu dhagay saaxiibkiis ahaa meel uu istaago saaxiibkiis maadaama uu sarqaansanaa saaxiibkiis iyo kuwii hayba xabaduu ku hurgufa xabadii uu ku hurgufo waxay dhaawacay Cabdi Qasaaro oo inta ka galayso sidoo kale waxay madaxa ka burburinay oo bataatanba ay ka dhigay madaxiisa madax qarxay marxuum Mudallib Barre Maxamuud oo isla goobtaas ku gooriyoonayo yaa cadeynay waxaas cadeynayso camera CCTV falkan kadib Muuse iyo Maxamed labada eedeysana ayaana ilaa iyo buulo mareer gobolka Shabeellaha Hoose baxsad ku tagay la isaga ma harin waarankii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay jartay ayaana laga soo qabtay oo halkan ay ku joogan maanta ninkan ka howlgelin oo Soonikee oo loo shaqeynayo asku qorona sargaal bilsmitarian staff waa ninkan sargaalkiisina shaqadooda ugu jireen habeenkii shilka dhacay maqribada oo kale xaafadida soo hooyday shaqadeeda waa ka soo dhamaaday xaafadida markaa maaday xaafadida joogay ciyaaraha iska fiirsanay muddo 5 saacadood 4 saacadood ma taa rabay inaan shaqada u laabto askarigan walaalkayga ay soo wacay wuxuu ugu dhahay xaafadda jooga ee saldhigda u socotay soo mar
sidii ugu imaada askariga intay ka joogtaan xaafadda goob xaafadda kamid oo waaxda u dhow ay u tilmaamay waa askarta ilaaladan ay fadhiistaan goobta ugu imaada nawadan dhaa waqti ay u socdaan in shaqaale ka rabaa sargaalka ay wacay tubo meeshan ku taala biyo ka soo caba ugu dhaa goobtan 4 saac ay dhimo ilaaladan habeenkii meesha 4 saac ka bilaawdo iyaga amniga sugan iyaga lagu ogiyaa oo bakaaro amnigeeda wadooyinka laga soo galaayo wiilashii meesha fadhiyaan oo ninkan wiil kamid oo qor ku qabtay alf la dhaay iscadee oo ku dhaashay hatiya kor qaad maxaa tahay iscadee sidoo markuu qor ku qabtay idikaarkiisa uu tusiyay askariga uu iscadee askariga markuu kaligiisa Soomaa aniga li ma jeedaan luqan ku jira mobile ku hadlo asaas suguya markii qoriga uu qabtay kadib uu qoriga ku dajiyay askartii isku waceen askariga aan xaqiijin wuxuu yahay goobta uu soo galay meesha ka imaaday si loo xaqiijiyo qorigiisa in la feesgareeyo la rabay qorigiisa la feesgareeyana amaanka oo furan yahay qoriga godka baaska saaran qasnadna ku xiran taas doon baalood ku jirto anigina luuqa ku jira xabadii qorigaas isku dhignaa ka baxay xabada 3 baalood 4 baalood gaarayaan dhawaaqooda ku istaagay ila askariga meel igu maqana kuuba sugay xabadii markaa ku istaagay goobta aad tagay waxa arkay askariga walaalkayga oo laba askari kula dhigan tahay marxuumka dhimana Allah u naxariisto oo darbi wasaas u tacsan oo dhaawac ah waxaan ku dhahay askari qof dhaawac gadaashiina taagan qorigan si daaya askariga dhaawac gadaashiina taagan u soo jeestay waxa ay soo jeestay waa in qof walba qorigiisa ku feesgareysnaa markaan arkay macnaa inuu marxuumkaas dhaawac meesha jiifay iyo askarigan qoriga daala dhaa oo diidan yahay ana arkay waxa go'aan ku qaatay in laba baalood ku rido si qoriga u sii dayaan marxuumkaas dhimana dhaawac ee meesha u soo jeestaan askarigan walaalkayga xaqiiqi uu soo cararay qofkii dhaawac ahaayna meesha jiifin oo tali unuga meesha ku qornaay banaanka ka ahaa geesoo ka taagnaay iyagana dhaawacii qaateen askarigan xaqiiqi uu soo orday waa israacnadni askarigan warsay wax u jiraan waa ragaan maxaa idinka dhaxeeya waxa isku dhigteen ani 4 saac xaafadda soo galaa shaqada waa imaadaan ragaan walaaleyga ilaalada shacabka meesha lagu ogyahay waa askar amniga sugayso taada iyo teedina busugayaan mar walba waxa isku qabsateen askartaan isku heysteen ragaan askartaan jabboontiga isku soo taagnoon dhaani mar walba ragaan waa isqabanaa taliyayga robot qaldan iyo gudbiyaan way dacweeyaan camal marka saas soo dhahay kadib ay dacwada waxa ka horeeyay xabadaha aan ku soo istaagay maxaa waan xabadaha dhawaaqooda ku soo istaagay baaska aan 4 baalood aan hoos u dhacayaan maxaa waa yees wax ku gaareen ani 2 baalood kor u riday waa u jeeday askariga meesha jiifa dhaawac ahay yaa dhaawacay xabada ku dhuftay see wax u jiraan hadda kuma faakiriyo nabad meeshan naga wado ida askariga hadaa si fasaxa si daayo aniga eedaysana kaliya noqonaa askariga meesha jiro iyo meesha ku maqan yaana li weydiina askariga si aan robotkiisu ogaado waa daba kacay waa israacna xaafad soonikay oo asiga oo yaqaano oo geey xaafadii habeenkii seexane waa si weydii wali qoriga meeqa baaloota ka dhacay wax u jiraan xabadaha baaska ku soo istaagay oo meesha ka dhaceen yees wax ku gaareen in qof dhaawac meesha jiifa u jeeday wax u jiraan ay sheeg hadaa dhib geystay saldhigna geey robootka iska warbixi waa diiday askarigan aniga hawaan baa baxa gobol aada wax u jiraan markaas ku sheegaa waxa ay soo baxday askarigan in dhibaato u geystay qorigiisa dhibaato oo ka dhacday si kasna ay ka in uu isdifaaco isdhahay in qoriga qofka loogu dhigay ninka isdifaaco isdhahay qorigana amaankiisa oo furnaa isdifaac iyo farta u gashay xabadii sidii ku baxeen eelashoona geey yar walaalkiis miyaa saaxiibkiis miyaa oo wacay lacag $100 loo soo tuuray caasilo isku xiriiriyo caasigii oo nisaaray si askarigan aniga adaa si fasaxa askarigan si daayo oo baxaan dho aniga aan xamar xageeda soo aado aniga waa askarigan waa li weydiinaa eedeysanaha buuxana aniga noqonayo si aan eedeysanaha buuxaan u noqonin oo dambigiisa u kala saaro awgeedana askarigan u daba kacay oo ku ilaalinaya asaan ku ilaalinaya qorigiisa iyo dambigiisa isku ilaalinaya bulmareer askala tagnay bulmareer markaa tagnay muddo bilaa meesha joognay yarka darawalka gurigiisa oo wada joognay asigay is yaqaanaan yarkii guriga wada joognay askar military oo loo afal xukumayo oo meesha noogu keenay si amniga askarta u wareejinay hubkii anagaba sidaan ugu soo qabtay shilaabood noogu keenay adii ninkan maxaa iskii daba dhigayso laba ciidan kala matiin waxaan iska raacay shaqada howlgelinta aniga sargaal booliis military staff ah
sargaalka booliis military iyo ninkan taliya-xigeenkiis hal goob waa ka wada shaqeynaa oo subaxii ka howlgalnaa isku xaafadna waa nahay shaqadaasna waa naga dhexaysaa saas awgeed oo ii soo wacay oo shaqada igu soo maray dha marka aad bixayseen aad iyo aad shabaab dhex marteen miya habeen madow wadada marnay anagoo hubeysan baabuurka ma istaagay miya baabuur dhan ima istaagin taliya wax cadowgaa goobta joogana malaha si seefaa subaxnimo shilaanbood ku tagnay xabadaha adiga ah ridama dilin miya qofka dhintay aniga goobta markaa imaanayo marxuumka dhimanayo asoo dhaawaca goobta ugu imaado oo gees taagan labada nin oo qoriga farta ku dhacdo la dhahoyn oo qoriga ay kula dhegan yihiin kadib waxaa go-aan ku qaatay aniga 2 baalood kor u rido si marxuumka dhimanaya dhaawac lagu soo jeesto ninkaana qorigiisa loo sii daayo la feesgaray waayo ani xaggeyga u soo aaday anigoo ninkan ciyaaraha fiirsanayo dhahay shaqada goobta shaqada ka imaanay maqribadeedii tahay ciyaaraha markaa soo dhameyso saldhiga wadaadina ay soo raacaan ninkan sidii markaa dhahay waa ii imeeyay saaxabta budo meeshan ku taala biyo soo cabaada tubadii aaday midkaas oo hadda farta dhaawac ka naqday taagnaa midka farta dhaawac ka naqda tubada taagnaa waraay maxaayeeda dhahay saaxib macaan wuxuu ugu jawaabay waxa ka gal waxa aaniyo waxa ka gal war ma aan war dhahay saaxibkeeyo sidii aan war isku wadnay cariif kala gadaal inoo iga imaado qoriga ugu dhigay asaa soo raraadan qoriga ugu sii dhigay cariifka amaankii furay qasnada ka jarantay isdhaa oo saaxiibkiis farta ku galiyay qoriga baalootada suulkay ka jartay ninkan baalootadii oo maqliyay waa soo kacay waa noo qabtaa niyaasi macal 3 din meesha wada taagnay wax noo maray sidii aan oo gambanaya geedkan u taagan aan ninkan xaqiis ku aaday ninka kale farta jarta ma kan qof ka dhintay dil ninka xambidiisa ku dhintay adiga maanduuya isticmaalis maya waa cabsaneed ma cabsanin inaas dagaashan maxaa kalifay mudan gudoomiye inaas dagaalna waxa kalifay hayad war maxaa ayada ninkan markii aan dhahayo wuxuu dhahay warxabad kaama gelin waxa ay hada hayad u dhahay waraan waxa waa ijeeda dressina wato waa ijeedaye iscadeeyade dagaal hore ma jirin buuq hore jiray maya buuq hore ma jirin buuq hore kadib ninka adaa wadamo oo geysay bulmareer ma geeyni salligina geeyade salligii iga diiday kadibna wuxuu dhahay guriga islaana aqoon soo nukay ii joogta aada guriga bulmareer adiga ma degan soo degan yaa loo degan bulmareer ma tagin anakaade ciidan socdaa raacan salaambooda tagna anaka ciidan socdo inta ka baxaya raacan anaka shabaab ma dhaxmarteen shabaab may dhibanaya Deblendiza Maxamed Axmed iyo maragyo kale oo ilaalada shacabka ayaa maxdarkan lagu weydiiyay wixii ay goobjooga u ahaayeen gudoomiye anakoo joogna goobteena shaqada waxa yimid ninkaas Muuse wuxuu ka soo baxay luuq ay ku cabi jireen waxyaalaha muqaadaraadka luuqi oo ka soo baxay si toos u soo socday waxa nugu dhawaay nugu xigay maxamed nugu dhawaay maxamedow soo u soo dhawaayo qoriga amaanka oo furtay qoriga amaanka markuu furto maxamed ayaa la waxa dhahay maxaa Muuse nugu furanay amaanka maxaa amaanka Muuse nugu furanay oo dhahay amaanka furto Muuse kadib maxamed oo qorow ku qabto Muuse waxa u dhawaay taliyoonaga dhinta alla marxuumka Allah u naxariistay iyo Cabdi waxayna dhaheen waraa Muuse ninka qoriga ka deji kadib qoriga ka deji markuu dhahay taliya wax yar oo soo dhaqaaqay waa u soo dhawaadeen qoriga ka deji soo dhaha kadib wuxuu dhahay soo dhawaanina isku feela oo dhahay soo dhawaadeen oo arkay Muuse xabad ayuu riday maxamed ay gacanta ka dhacday kadib marxuumka waxa isku duubay Cabdi saas kadib marka marxuumka waxa isku duubay xabadan ay dhacday luuqa askari Muuse la socday ayaa luuqi oo loo ka soo baxay saasuna xabad baas iyo dardoor soo fura saasuna marxuumku dhintay marxuumka xabad hedil xabadii askari Muuse la socday xabadiis ma dileen mise Muuse xabadiisa dileen askari Muuse la socday xabadiisa dileen kaas ma aragteen idinka maana arkin luuqo ka soo baxay isla xabada luuqo ka soo bilaabay eedba hore mu aqoon jirteen hore ma aqoon aniga marka maxaa buuqa oo inuu Muuse xabad rida keenay nimankan Muuse askari hore u naqaan oo ahay taliyaha booliiska ku xigeenka la socday Caasimada muddo badan oo meesha askar badan iyo dhalinyaro badan ay qabdarqadaadka ay ku cawi jireen kadib roboodi badan ka gudbinaa dhaana nimankan goob aan ka shaqeyno waay dhibab badan falal badan ka dhici kara waa inay waxaan dul qaadaan waxyaalaha roboodyadaas dhowr jeer ka gudbinaa qadaraadkaas roboodka ay ku habeen gaaray ayaguna baarana mar kale waa ku aragnay saas roboodi badan oo gudbin roboodkaas oo noo qabsaday
niman waxayna way kaayeen kulley falkaas daba socday xarbadna oo guudinaysaa xabadda uu muuse ridamay xabadii kala dilay qofka dhintay xabadii kala dilay daas waa weydiinaysaa bukaat goobta waxaa ku dhaawacantay 2 qofood intuusan xabadaha dambe aysan dhicin goobta waxaa ku dhaawacantay 2 qofood nin gacanta uga dhaawacantay iyo nin dhuunta uga dhacday sax hal qof aa ku dhaawacmay intiisa xabadaha ka hor intiisa xabadaha durduriga ay bilaabay hal qof aa ku dhaawacmay halka qofood waxay uga dhacday dhuunta sax maya gacana iga dhacday xabadaha dambe markay dhacayaan waxaa ka horeeyay xabado hore oo baas ahaa Soomaa maya muuse qorigiisa hal xabaa ka dhacay Soomaa muuse qorigiisa hal xabaa ka dhacday maxamed ayna dhaawacday dilka iyo dhaawaca culus waxa geystay muuse maahan Soomaa muuse dhaawac uu geystay may kaaskii farta waa maxamed waay laakiin dilka la dhacay muuse ma geysan Soomaa muuse dhib kale oo aan ogna qorigiisa halkaas xabo oo maxamed ku dhaawacmay ogna halkaas xabaa ka dhacday aad u maasantahay meesha shaqada goobta shaqada anagoo joogno waxaa noo imaaday muuse iyo kuwaasna waxaas qabanay marar badan ku qabanay dukaaman iyo baabuuro iyo ayagoo waxyaalo ka qaadanayaan taliyo kaal wax ka qabta taliyaashu wixii waa u sheegnay habeenkii ugu dambeysay meesha ay xashiishka ku cabaan oo luuqa meesha anaga agteena joogno waa la hadalnay waxa dhaana xashiishkan iyo waxaan aan ugu cabaysiin oo agteena naga daaya warkii waa naga diideen markii dambeeto haddana waa ka tagnay habeenkii ugu dambeysay anagoo meesha fadhino muuse noo imaaday luuqiyo ka soo baxay luuqa markuu ka soo baxay asoo ammaanka furaayo oo xiraayo uu noo soo galay siduu u soo socday qoriga ammaankiisiiyo furan uu aniga ugu qabtay sidaas markuu igu qabtaba waxaa dhahay war muuse waa isnaqaanaay qoriga ay igu haysid iga deji isla markii waxaa arkay taliyaha Mudallib Allah u naxariisto asaga iyo cabdi khasaaraha soo baxeen labadooda markay soo baxeen way ugu soo kaceen waxaa la socday cunug kale too qoriyo leeya oo maxamed Soomaali la dhahayo way ugu imaadeen waxay dhaheen askariga qoriga ku haysid wadkaama gudbinine qorigan ammaankiisa furan aad ugu haysid niyow iga deji wuxuu dhahaa barta ha kaa dejinayso mar labaad oo igu celiyay Mudallib baa marka dambe geeskiisa ag maray oo qabtay oo isku duubay qorigii waa iska leexiyay qorigii aa iska leexinayaan xabadu gacanta iga dhuftay gacanta xabadu uu iga dhufanaysa kama soo wareeganin saaxiibkiisa oo gadaal joogo xabada nagu soo furay walaa maca muuse adhiin walaa annaka hana dhihin inteennaba farqabadu naga wada buuxiyey kadib isla markii ciidankeenna gadaalee buu carareenba 90% ciidankii intii ila joogtay ana waa iga carareen meeshan waxa yaallo Mudallib keligiisa yaallo midkaan muuse iyo maxamedne ayagana isla luuqi ay ka imaadeen ay ka soo baxeen ayna ku carareen ka daba carara maaga keligeyga ahaa waa ka daba carari waayey barteedii joogay Mudallib oo dhulka yaala arkay waa soo gidiyay waxaas dhaafeeraha ama xabad ugu taalaa feerahay waxaas dhan xabad ugu ma oolina xabad madaxa ugu taalaba cabdi khasaarana xabada dhuunta intee ka gashay ee dhuunta kale ta ka baxday marka Mudallib xabadihii qorihii la isla haystay ma ku dhintay mise xabada kala banaanka yimid ku dhintay maya muuse xabadaha leesana muuse xabada uu ka xabada ridayo ana igu dhacday anana farta iga dhacday laakiinse Mudallib wuxuu ku dhintay xabadaha ninka kale too gadaal ka soo ridayo uu ku dhintay oo dhaawacay asaga Mudallibna dilay cabdi khasaarana dhaawacay farta intee ka gaartaa farta ana fartaana iga gaartay gacantaana iga gaartay suulka qolka afkiisa mudada kula hayay iga qaadatay cabdi khasaaro xabadaha dhunta uga dhacda uu ku dhaawacmay adiga iyo qof kale meesha ku dhaawacmeen xabadaha Mudallib ku dhacay ka soo baxeen cabdi khasaaro ku sii dhaceen marka hore Mudallib ay ku dhaceen marka koowaad Mudallib ay ku dhacday Mudallib ay ka dhax baxday cabdi khasaaro ku dhacday hal mar maxkamadda waxa fahamsiisaa dhacdada markay dhicaysay Mudallib wuxuu ka baxsanaay ciidanku ka baxsanaay su'aashan dhamaysta horta ciidanku ka baxsanaay meel gooniyo ka taagnaay amar uu bixinayay kadib xabadihii dhacay marxuumka meesha ugu tageen sida aan maqal sharaxaad ka bixi qaabka ay wax u dhaceen qoriga ana la haystay
mudallibna dhabarkiisuu joogay mudallib dhabarkiisuu joogay oo saas u hayst ma fahmino qoriga aniga xabadda aniga igu dhacday meesha ana markay igu dhacday anaa meesha ka baxay qorigiyaa daayay qorigii aadeynayay cabdi khasaaraa soo galay oo qoriga isla qabsada haddana xabadaha marka mudallibku dhacayaan dhankuu ku aadan yahay dhabarkiisa dambeeto oo xabadaha laga soo ridaayo dhankaasi xabadaha ka soo bilowdeen ma fahmino xabadii meesha gadaaleeto ka soo bilowday aan ninkan ku dhacay qorigan kaleeto dhan shaqo kuma jiro qoriga muuse annakaan la heesano saddexdeenna aniga iyo cabdi khasaare iyo mudallib waxaa heennaa muusaa heennaa muusaa la xarbinoonaa midkan kaleeto gadaal ka imaanayo dhan qof u jeedo iyo qof arkooy ma lahan marka midkii dambeetaa hal mar imaaday isla markii hal khasnadu nagu shubay oo baas ah oona kala joogsi lahayn isla markiina markay saas noqotay oo sii deynana muusena khasnadiisu intuu sii gashtay labadoodana isla luuqi ee ka soo baxeen aynu ku carareen qoriga afka hore ka haysi muuse adigu waa xarbinayseen taasoo ma cabdi khasaare iyo mudallibna waxay taagnaayeen muuse dhabarkiisa qoriga lahaasan soo ma asii hayeen waa kaa qaldantahay qoriga muuse aniga markuu xabadda igu dhuftay oo aniga ka fuqay waxaa la qabsaday cabdi khasaare mudallibna dhabarkiisuu ku dhegan yahay weli dhabarka muuse ku dhegan yahay intaas la rabay mudallib wuxuu ku dheganahay dhabarka muuse qorigana xagga uu sii jeedi qorigana waxa balaas cabdi khasaare leh aada u maasan xabadaha dhacay oo badnaa aa sheegtay ku wax dilay oo wax dhacay kuwa soo maahay ku wax dilay oo wax dhaawacay xabadaha dhacay soo maahay oo gadaal ka soo dhacay xabadahaas qofka ridi muuse ma waa masaaxibkiisu u ahay maxkamad mu sheegi kartaa xabadahaas muuse mid kala socdo waa hal kalima ku su'aala waxaa tiri muuse annaga waa asqabanay adiga askari ataa soo maahay muusena askari waa waxa isku qabateen wixii askartu isku qaban jirtay soo maahay may waxa isku qabanay waxay tahay askari walba shaqo leeyahay laakiin isku shaqaan soo maahay amniga asal sabtiin isku shaqana mineen staff waa booliis waa staff waa goobtaasna shaqo kuma lahan asaga askari goob uu shaqo ku leeyahay goobahan shaqo looga diraa laakiin waa isqabateen muuse ninkan markaas qabanaynay keligiga aniga asaga isma qaban riboodka ciidanka meesha wada joogaan oo dhan ninkaas riboodkiisa taliyaha loo gudbiyey waana loo sheegay markii hore horta waxaan ka wada tirsanahay degmada hodan gaar ahaan masaajidka cawska agtiisa anigu waan ka shaqaynay habeen leenahayn nimankan dhowr jeeraa riboodyadooda aan gudbinay oo mar gaarin oo ahaa habeen ay lacag baad inta ka qaateen aan riboodkooda gudbinay meel noo dhow oo kale masaajidka cawska isla agteeda xashiishii waxay ku caawi jireen riboodka taliya kooxeennii wax soo gudbinay ayaguna waxay la socdeen taliya ku-xigeenka degmada hodan waxaa dhacday markii riboodyada dhowrkaas markii habeenka ugu dambeeyey oo gaaraas noqda ay lacagta ka qaateen laba habeen ka bacdi ninkaas xagga xigaa aan noo yimi annagoo meel annaguna waardiye ka hayno afarta dhinac ka kala fadhino suu soo socday markuu ninkaas oo maxamed ah markuu ku soo dhow yahay intaas soo jiraan qoray ammaanka furta qoray ammaanka dharag u shiista ninkaasna waa ku bilaaba anigii alla naxariistay ninkii dhinto taliyoonka mudallib barre ayaa xagga kale aan fadhiyo ninka mudallibna ay sii soo aradno war qorigan ka dejiya askari qori ka dejiya waxaa dhacaan waxa sheedii ma qaana isku faylo dhaaniyo aniga xar riboodkii iyo afaarin idaba dhigateen horta cad badan shay wax saas nijaas ugu daldalaniyo marka ku soo dhownahay warniyo ninka qori ka dejiyo nin qori ka dejiya aan leenahay intaan ku soo jirno ku soo dhawaanay oo ninka xabad tuura xabadii ninkaasay suulka xagatay xabadii markay suulka xagatay ninkii dhimanaya allah u naxariistaa isku duubay ana qorigan qasnadii kasii jari rabay waa kulle labadeenna qori ku dhignay xabaddan qori kama dhicin luuq marka meel oo luuqa oolka soo baxay luuqiyaa xabado tubaala baas ka soo dhaceen oo ilaa dhowr iyo 20 baalota camal ah xabadahaasaa aniga igu dhacay ninkii intana ku dhacay waa kaasaasay wax u dhaceen muuse maxaa kalifay inuu ninkaas qoriga la aado waxaa kalifay dhowr jeer riboodkoodu wuxuu u tegey taliyaha ay la socdaan iyo taliya kooxeena gaara oo nimankan meeshaan ay wax ku cabaayaan oo wixii haddii meeshuu balaa lagu cabaayo ciyaal weerar dhan isugu imaahayda anigu waxaan leeyahay meesha haddaan shaqo ka haysan lagu kala wasaan nidhi saasaan amba habeen ayo gaarin oo ahaa lacag baad ka qaato la dacweeyey riboodkaas gudbaa keenay macnaa in qori la isku qabto
وقري كو قبط ويل ريبوتك او كعريس ها سو سعودي مو اي سواد قري كو قبطه كان xabadaha adigana kugu dhacay marxuumkana dilowtaliina ya Muuse rido misan kala harid ما موسى ما قريgiisa waa hayna anigi Muuse iyo ninka dhimanaya qoriga Muuse isku markuu xabad ninkaas farta uga dhacday qorigiisa Muuse xabada ma qaan dhicin ninkii la socdo laakiin u danaaninaya xabadaha soo riday oo is ogaayeen ninkaas mid la hadlay kaas intuu xabadaha ku furan kor daa'imid ahanig maya halka baalato hore ma ka dhacday xabadaha kale oo ku xigeen waa baalato dhacay ninkan ku lagnay si salax mid laad u dhicin xabadaha kale oo ku xigeen oo baaskan ugu dhacaya labadoo habeen ka hor meesha xashiish iyo calaqimiya waxay ku cabaan waa ribooda ka gudmina taliyay degmadeena waanay waxa dhaanay saas wax u jiraan taliyay waaxda oo booliiska xataa warbixinta waa gaarsiinay saraakiisha degmadoodan dhan waa wada gaartay sidii xogta u maqleen in anaga riboot gudbinay weerar ahaan u soo baxeen anaga isku soo qufleen habeenkaas inayna daba jiraan si oo qof bilaadimo loogu dhaaqmin qasnada ka badan waa nagu rideen ninkaasna fidnada ka bilaawday qofka dhintay dilorta yargeeska jihaad kan ku iimaanay xabadiis ma lagu dhiman miya xabadiis waa lagu dhaawacay suulka lagu dhaawacay xafiiska xiraalinta oo la yimid cadeemaha galkan ayaa garsoorka qareennada iyo dadweynahaba la wadaaga muuqaal CCTV oo goobta falka ka dhacay laga helay maxamed maxamuud xasan suuqa bakaaro asoo sarqaansan xabada aan loo aabayeelin aan loo meel dayin oo sida maraga goobta aan keenay uu sheegayo hadeeba 30 ahayn ka badan ayuu wuxuu iskula furayaa saaxiibkiis Muuse oo markaas qorayga laga siif galinay laga qaaday maxamed inuu cabsana waxa ku cadeehayo wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in uu badbaadinayay saaxiibkiis Muuse oo isna labaada badbaado ma ahayn wuxuu sameeyay haddii badbaado tahay wuxuu sameyn karay inuu u tago oo dhaho walaalayaalow saan u jiraan Muuse waa qaldan tahay qorigiisana saliga geeya waa taqaanin intaas uu sheekay ma sameeynin maxamedi xabada la yaabo ayuu ridaa kaamiradaana soo bandhigi doonaa mid gudoomiye xabadahaasna looma aabayeelin ilaahay xamdigiis waxa in hal qof uu ku dhintay laakiin wuxuu ugu tala galay ciidanka dhar cadda meeshaas ka howlgalayay inuu dhammaantood laayo waxa xusid mudan in uu dilo in ilaahay uu ka baxsho dhibane cabdi qasaaro oo meeshaan ka hadlay dhuunta ka gash xabad ilaahay baxsh dar allo kana leey cabdi qasaaro laakiin uu aabayeelin kan uma naxariisan dhuunta xabad ka galish maxkamadda waxaan rabaa inaan u geeyo kaamiradi meesha muhiim waaye sana Muuse oo isna labaada marar kala duwan ayuu dad ku baaday goobtaas sidoo kale waxa la xiray habeenka dibka dhacay habeen ka horeysay dukaan ku yaala goobtaas oo xashiishka lagu gado xanaaqaas ayaa keenay in ciidamadii ilaalada shacabka ee goobtaas ku sugnaa ee goobtaas ku qornaa in Muuse iyo saaxiibkiis ay weeraraan Muusena uu carqaladeeyo saaxiibkiisna uu xabada isdaba dhigo in xabada la isdaba dhigay meeshaan wax ka dhacay ayaan ka daari doonaa mudane gudoomiye qofkaas soo socdo ee lugaha saas ka sii haayo ee qoriga saas ka sii haayo ee awood u qoriga ku cili aan lahayn waa Muuse sarqaan waa markaan balaayo ku soo dhargi waana boolisku wuxuu ilaaliyaa amniga ummadda shacabka Soomaaliyeed oo ilaaliya waxa laga yaabaa suuqa bakaaro iyo meelaha la midka ah iyo taliyaha staff ku ahaa inuu si fiican u noqdo laakiin goobtii ku soo tagay saldhigiisii taliya kamoor qabbi soo tagay meeshuu ka soo cabiyay isiinku wuxuu ka siiyay ciidankan ka shaqeeyay amniga bakaaro ee bakaarad aragtay seef ka dhig inuu dhibaateeyo qaabka fiiri qaabka askarnima qoriga fiiri waa iska wata lugtu waa kaas waa walaf iska leeyahay waa Muuse marka ay saan ay arkeen ciidankii dhar cadda waxay go'aansadeen in asiga iyo qorigiisa ay galbaadiyaan horta asiga iyo qorigiisa in la galbaadiyo maxay la saas dil rabo Muuse markaan qoriga saasuu siyaa jilbu iskaga aadaa saanuu siyaa meel kale ku aadaa dadka inuu laayaan halis ku ahay asiga inuu isdilna halis ku ahay in la saaf gareeyo qoriga laga qaado asiga saldhig la geeyay isku day maxaa ka dhacay jijid badan kaamira kule qawmayso jijid badan kadib geed kale imaan doonaan markaasna waa markoo xabadna waa maqal doontaa maxkamadda xabada goobta iska dhacayso kaamirada meesha qabanayna xabada ka dhacayso dhawaqeeda maqshiid doon maxkamadda xabada dhacay xabadaas xabada suulku ku dhacday ba markaan war isku dhigay xabada waa dhacay suulku ka dhaawacay Maxamed markaan saasoo lagu leeyahay waa kaas
وكاس halkaas waxa ka imaanayo waa maxamed maxmuud waay saaxiibkiis oo qoriga lagu lagan yahay xabadna riday uu argay waa soo hubina xabad waa iska bilaab inta fiir wax dhan fiir xabado waa fiir hal abma fiir gudoomi waa kuwada darbiga fiir wax ku dhacay waxa ma soddon ka badneen soddon waa ka badan tahay qeeladan yeerayso alla waa ku dhacdo markaas waa markay mudalib haleeso waay موسى مركو أردا مضلب وكودع ولي والو سي ودا مرك ايدو كودع لو سي ودا لبد وا بخين مضلب ميشو كودع عبد جني وا عبد أردا وا انت ان كينay dhuunta ku dhacsagna waa loo soo laabana markaas waa marka gargaarka loo fidinayo wali meeshu yaalaa ninka wali inuu gargaar ku fidin rabo waa cabsoona maxaa yeelay luuqas waxa ku jiro nin sarqaansan oo xabadii ma ku faarujin nimankan oo darbiga xataa بابا ودي سي marka uu dhaceen xabad sey ugu dhacday sawir ka soo qaadnay madaxiis waa kana gudoomiye madaxan xabadda ku dhacday waa la suuraysan karaa 40 xabadood waa la dhigi karaa maxaa yeelay maskaxda banaanka imaad maskaxda bil aadiga in banaanka imaadan wax saalan maahan waxa ku dhacay keenay warqada isbitaal Madiino saani soo qort jab la faham madaxa dhiig bax gudaha burbur unugyada maskaxda iyo hawo ku aroortay gudaha maskaxda sababta dhimashada waxay ku sheegeen marka madaxaas oo burburay unugyada maskaxda in la gaaro wax dhow ma ka caafimaad aan awareys dhaqaatiirta unugyada maskaxda burburay lagu leeyahay yaa geystay eedaasna koowaad soo u geystay kaamirada caddeeyso hal xabaan maqalnay xabadina waxay ku dhacday muuse oo lahaayo oo qoraygan laga seef garay sida markayda sheegaya ayuu xabadaan loo meeldiin ku dhufto muuqaalka fiirsanayna muuqaalka fiirsanaya muuqaalka wuxuu muujinaa badaha faraha badan oo soo ridaysa marka soo ridayso dhaca qofka oo dhintay qofka dhimanayo qoryaha la isku dhagan yahay iyo qofka askariga maba ku dhaganaba geesoo ka taagan yahay tele unuga meesha ka yahay amaro bixinaya askarigaana qoray ragga kula dhaganna waa askarta meesha ku qoran marxuumkan Allah u naxariista geesoo ka taagnaa dhaawac qorayga baalootooyinka xabadaha ninka ka baxeen aniga xabada 4 baalooto oo baas xabada 3 baalood gaaraan dhawaaqooda ku istaagay markaan goobta aad tagane dhaawacaas iyo laba nin oo qoray kula dhagan goobta ku tagay adiga muuqaalka dhawqa xabadaha xataa ma ka maqlaysid oo u jeeda xabadaha goobta ka dhacay xabada fara badan oo dhacay ma heeno xabadaha aniga arida Soomaa xabadaha aniga arida waa xabada marxuumka dhaawaciisa in loo soo jeesto si gargaar loo fidiyo askarigan qorigiisa la xakameey waayo si loo sii daayo marxuumkaas dhaawaciisa loo fidiyo awgeeda xabadaha kor u riday xabadaha hada si daran doore iyagu ridi lahaa ragga meesha imaadeen maxkamadda meesan iyagoo dhaawac iyagoo dhimasho ku miimaaleen qof dhaawac ama dhimasho u yaal lama laana askariga meesha ku dhintay qoriga xabadaha la isku dhagnaa qoriga xabadii ka baxay oo marxuumka ku dhaawacmay qof arkayna ma laana aniga marka goobta ay imaado 10 talaakay raggaan ii jireen askari dhaawaca gadaashiin jiifo ee u soo jeestaan ku dhahay kadib nimankaan qoriga ninkaan kula dhagnaayeen waa u soo jeesay waayeen laba baaloota korkooda ka riday waa soo jeesay laba baalood kala korkooda ka riday kadib ay qoriga sii daayeen marxuumkii dhaawaciisa u sii jeesteen mudana baare cabdi fitaax boorow oo CID-da ka tirsan ayaa maxkamadda ku biiriyay isna natiijada guungaarka galkan saasa u soo kala qaadnay marka baaris waxa noo soo baxday muuse inuu dhaawac maxamed kaliya geystay oo gacanta kaga dhacday dil kale inuu geystay ninka la yiraahdo maxamed maxamuud xabadaha ku dhacay marxuumka madax kaga dhacay waxa geystay qorigii eedaysana maxamed ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada kabtan cabdicasiis cusmaan faarax cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsan eedaysanaha kuwa lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum mudallib barre maxamuud halka eedaysanaha labaadna uu dalbaday in ciidanka laga saaro laguna xukumo xabsi adag labada eedaysane waxaan ku soo kala eedan eed kala duwan laba eed oo kala duwan midna waxaan ku soo eedeynay dhaawac isagoo sarqaansan midna waxaan ku soo eedeynay dilka marxuum tali unug ka ahaa suuqa bakaaraha lagu magacaabo mudallib barre maxamuud isagoo sarqaansan badana gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu mid ka tirsanaa midna wuxuu ka tirsanaa ciidanka booliiska ee saldhigga Hodon labadoodaba dilkaas waxay geysteen 7 bishanaad 2025 waxaa geystay maxamed maxamuud xasan oo isna koowaad muddo gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh
waxaan maxkamadda u soo bandhignay oon caddayn u keennay goobtan qiraalka eedeysanayaasha labo waxaan maxkamadda keennay oo hortooda kutaab ka maray cidda dishay marxuumka ilaa ku dhowaad 4 marag 4 marag waxay wada caddeeyeen oo goobtan ay ka wada sheegeen cidda geysatay dilka taasoo ka dhigayso dilka inuu yahay ka waduuxi shamsi sameeyeyna xafiiska xeer ilaalinta doorkiisii 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 163 oo ah in la caddeeyo kiiska sida qoraxdo kale ama leerko kale ma uu cad yahay haa goobtan waxaa keenay Cabdi Kaafi waxaan keenay Cabdi Qasaaro waxaan keenay oo kale waxaan kaloo keenay Maxamed iyo marag kale intaas waxay caddeeyaan oo goobta ay ka wada sheegeen cidda dilka geysatay cidda dhaawac geysatay kuma sinaan halkaas mudug gudoomiye maadaama adduunku digital isku bedelay waxa goobtan keenay camera CCTV oo cadeynayso kalana bixinayso doodaha ah anaa dilay adima dilin adaa dishay waxay camera CCTV da cadeysay sida qoraxda kale u cadeysayna muuse xabadii koowaad inuu riday xabad labaadna inta la haynaan dhicin iyadoo la hayana in eedeysane maxamed maxamuud xasan uu dhinacaas ka soo riday xabado aanan qiyaas lahayn aanan loo fiirin meesha loo riday wuxuu dhahayay kor ayaa u riday kor hadaad u riday sidee darbigu u dhacday maxaa yeelay marka kor loo ridaayo waa inay xabadu ka sareysaa jooga darbigan waa inay saas ay ahaataa laakiin xabad aan darbigaas ku dhuftay waa hoos maxaa yeelay darbigan intay ka baxdo qof kale oo socday ku dhacay marka ma naqato xabadaas xabad kora ma ahayn CCTV da cadeys mudug gudoomiye waxaan goobtan soo bandhignay isbitaal Madiina warqadda isbitaal Madiina oo cadeynayso nooca dhimasho qofka inta meel ee burburtay taas oo cadeynayso in hal xabaysan ahayn waxa ninka dilay madaxa burburay unugyaa burburay waxyaabaha soo isbitaal Madiina ay sheegeen intaasna waxay cadeeyaan xabadaha ninka ku dhacay marxuumka inay yihiin xabada ka badan 10 xabo mudug gudoomiye waxa maxkamaddu soo bandhignay mudallib kumu ahaa mudallib marxuum mudallib kumu ahaa waxa soo bandhignay maxkamadda inuu ahaa jaamici ka baxay jaamacadaha Muqdisho iyo Turkiga sidoo kalena ahaa ninkii madaxa aatiga u ahaa isbitaal Digfir iyo isbitaal Deefa waxa kale oo soo bandhignay oo maxkamadda hor keenay inuu kamid ahaa ardaydii dawladdu ay u siisay minxada waagi la qarxin jiray harkaha isaamaha ardaydii ku guuleysatay ee heshay ee marka dambena ku baxday ayaa soo bandhignay mudug gudoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh intaas waxay cadeeyaan in la galay qodobada soo socdo iyo aayaadka soo socda in loo gafay aayadda 178aad ayuu u gafay eedeysanaha koowaad maxamed maxamuud xasan aayadda 45aad ayuu u gafay eedeysanaha koowaad maxamed maxamuud xasan aayadahaas oo dhammaantood ilaalinayaan in nafta bil'aadinka aanan loo dilin wax iska easy ah wax bilaa micno ah ilaahay wuxuu gaarsiiyey qofkii dilo inuu loo sheegabo inuu naarta galaayo kuna waaraayo wax iska cad waay aayadaha quraanka sheegay mudug gudoomiye garsoorka maxkamadda sharafta leh qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo sheegayo askari kala dila in isna la dili doono oo sheegayo canaasirta iraada ma jirtaa haa iraada waxa kamid ah mudug gudoomiye in qor la soo qabsado goobta la imaado la cabaysto xabadaha la iska rido iyo inta ku riday marka Muuse leesto le asoo dilro Muuse dilro meeshan Muuse hadda ku dhiman lahay Muuse badbaadinayo oo dhilay ma wax soconayna ma lambar 2 qasdiya jiro oo rabitaan wax dilaa lambar 3 meesha goobta ciidamada ilaalada shacabka waxay safe ka dhigeen goobta xashiish ku yaala burburin ay wadeen burburintii la waday kor imaadeen xashiishka la dagaalamay iyo calaqi la dagaalamay ayay cabsanayeen ayaga cabsanaa labadooda sidoo wada jira maxkamadda sharafka waxa ka codsanayna
maadaama intaasoo dhan aan soo bandhignay maadaama aan intaanoo maxkamadda aan soo bandhigno iska caddiin kiiskuna uu cad yahay waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa eedeysanaha koowaad inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum mudane mudallib barre maxamuud oo asiga uu dilay 7 bishanaad 2025 mudallib waxaa dilay maxamed maxamuud waana caddeynay wayna iska caddahay maadaama uu dilay in laga rogo qisaastii in laga rogo dhiiggii maxkamaddan ay ku xukunta dil toogasho ah labo eedeysanaha labaad muuse maxamuud muuse waxaan si gaar ah ugu soo eedeynay dhaawaca maxamed axmed nuur uu dhaawacay isla taariikhdaas sidoo kalena uu sarqaansanaa waqtigaas sidoo kalena suuqa bakaar uu ka sameeyey waxa la yidhahdaa arbushaad ama dhibaataynta ciidanka amniga goobtaas ka shaqeeyahay mudane guddoomiyaasi waxaa ku soo eedeynay dhaawicii uu geystay iyo waxaan ku soo eedeynay sakraddii uu sarqaansanaa qodobadaasaan ayaa ku soo eedeynay maxkamadda sharafle wax ka codsanaynaa laba arrinka koowaad in muwaadinka uu dhaawacay ee askariga ah xaqiisa horta looga qaado dhaawicii iyo maxkamadda ku xukunto nambar labo in ay ka saarto fursada ciidanka maxaa yeelay muuse oo qorayga noocaad aragto wato oo nooca arabto xarakahayo oo qorayga iska rogrogaayo oo aanan u mooleynin ciidan sax oo aan matali karin booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay nabadgelyada bulshadan Soomaaliyeed nin cabsan oo asig naftiisa aan ka adkaan ma sinaqa kar ciidanka maxkamadda waxa ka codsanayna in fursad ciidan ka saarto si degdeg waliba dhaawacaasna lagu xukumo xabsi adagna ay ku xukunto maxkamadda ma santahay qareennada ayaa dhankooda maxkamadda ka dalbaday in falkan ay aqoonsato dagaal safayn ah isla markaana xuriyadooda la siiyo muwaakiliintooda maxkamadda markii suurtaageena ee aqbashay oo uga mahad celinayna ay ka saartay qodobka 434 laakiin qodobada 412 iyo 413 marnaba laguma xusin maxamed lagumana tilmaamin cadeymana laguma keenin sababtoo dhinac ayaa la saaray muuse kaliya la saaray taas xafiiska xil ilaalinta xataa waa uu ka laabtay saafilaayo sababtoo ma uusan ku eedeynin hadda gunaanadkiisii meeshaas markaa ka gudba mudan guddoomiye garsoorayaal xafiiska xaashidiisa eedda wuxuu u isticmaalay marqaatiyo kala duwan marqaatiyada mudan guddoomiye dhammaantood waxay sheegeen in khilaaf ka dhashay muuse qoray lala qabsaday khilaaf ka dhashay inuu sababay dhimashada marxuumka oo uu u geeriyooday allah u naxariistee marxuum mudallib hal qof oo marqaati oo cadeeyay oo dhahay maxamed asagoo xabada riday ayaan aragnay ma jiro laakiin waxay sheegeen in xabada luuqa ka soo dhaceen kulli marqaatiyaashii soo istaagay meeshaas marka la joogo marka mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh eedda qodobka 195 ee bis oo si kas meeshaas ma 444 wuxuu noqonayaa dagaal safayn sababtoo ciidanka maanta uu u isticmaalay baaraha kiiskan marqaatiyada ee uu ku dhisayay dhammaantood waxa waaye kuwa ay isqabteen muuse isla markaasna conflictiga meeshaas ka dhacay sababteedu uu lahaa dhimashada hal dhinac uu isticmaalay maraa weydiiyey maxamed wax ma ka qortay oo ku jawaabay baaraha ha ma kuu sheegay in xabadihiisii uusan waxba ku dilin xabadihiisa kor uu riday ha uu ii sheegay yiri laakiin waa uu isticmaali waay sababtuna waxay tahay gungaarkiisa waxa laga rabaa 24 waxa uu ka helo iyo 25 waxa uu ka helo inuu ku dhiso meeshaas uu ka leexday wuxuu aaday dhinacii checkpointiga joogay ee maanta marqaatiga loo soo istaajiyay oo isku dayeen inay qoray ka qaadaan oo isku dayeen inay hujuumkiya waxa ka dhashay mudane guddoomiye asbaabta maanta maxkamadda ee u garnaqayso oo loo fadhiyo oo ah dhimashada marxuumka haddii aysan dhici lahayn in qoraygaas lala qabsadeen because askari labisan oo darees wato oo qoray wato ahaa muuse haddii asagoo saas loo arkaayo haddaan qorayga lala qabsan lahayn oo lagu dhaafi lahaa lagu tixgelin lahaa maanta dhimashada uu dhintay marxuumka
sababteeda ma imaateen waxaa yimid istaagtaag oo ah dhig qorayga dhiib iyo ma dhiibaayo intaasaa waxaa ka dhex dhalatay asbaabta dhimashada marxuum Mudalib maxkamadda sharafta leh anigu kusii fogaanaynin gabagabada gungaarkayga waxa waaye gabagabada 119 haddaan u gudbo meesha waxa ka dhacay oo la soo bandhigay ma ahan fal 434 ama 195 oo kas u dhacay ma aha sababta u dhacday waxay tahay maxkamaddu waa nala fahmi kartaa tafsiirka qodobka 444 oo oranayo qof kasta oo qayb ka qaata dagaal safayn ah waxaa lagu dabaqayaa xarig farqadiisa labaadna wuxuu leeyahay mudane gudoomiye halka inta dagaalku socday qof ku dhinto ama ku dhaawacmo uu ka soo gaaro ciqaabta falka ka qayb qaadashada safaynku wuxuu noqonayaa xarig ilaa 3 sano ilaa 5 sano isla ciqaabta waxaa la dabaqayaa haddii dhimashada ama dhaawacu yimaado markiiba ma dhacday markiiba haa waa dhacday dhaawacaa dhacay dhaawaca muxuu ku dhacay in qorigii lala qabsado iidaa kuuma daynaayo xoog loo isku dayo in lagu hujuumo laga qaado xabadi ka dhacdo markay ka dhacdayna maxaa timid dhaawacii ay yimid isla goobtii ka dhacday maxaa kaleeto isla goobta ka dhacay falki dhimashada ka dhacay falki dhimashada hadduu ka dhacay goobta isla markaasna falki dhaawacana uu ka dhacay maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay dabaqdo qodobka 444 farqadiisa labaad dhimashadii iyo dhaawacii meesha ka yimid marqaatiga la isticmaalay inaan loo isticmaalin marqaati ee qayb ka yihiin conflictiga meesha ka dhacay in loo xiray xataa ahayd ma ahan in loo isticmaalay kaliya marag sababtoo ah haddii aysan mudane gudoomiye aysan la qabsan lahayn qorigaas ama haddii aysan hujuumi lahayn dhimashada ma imaateen waxa keena waxay tahay isku daygii meesha ka dhacay iyo carqaladii meesha ka dhacday marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa gabagabadeyda mar haddii la soo bandhigay mar haddaan la soo bandhigin CC camera oo sheegayso ama na tusayso maxamed oo qorigiisii ridaayo oo muuqaalkiisiina la tusin aan la keenin oo la dhihi lahaa maanta waa kana maxamed isagaa ridaayo haddaan la oranin ee xabado dhacaya bas xafiiska uu la soo istaagay oo yiri xabado waa kana derbi ay qabsadeen meeshaas waxay ku tusaysaa conflict inuu yimid conflictigaasaytina lagu dabaqay mataqaanaa qodobka 444 maxkamadda waan uga mahad celinayaa inaysan u fiirinin muwakilkayga 195 iyo 433 intaba isla markaasna maxkamaddu ay aado isla markaasna maxkamadda ay aado ku hesho qodobka 444 maxkamadda waa uga mahad celinayaa dhageysigeeda xafiiska xeerlaanta wuxuu soo gudbiyey aad ku taariikhaysan 15 bishii 9aad 2025 mudane gudoomiye mudane garsoorayaal macmiilkayga xafiisku wuxuu ku eedeeyey 484 oo la aqriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 412 83 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed mudane gudoomiye waxa meesha ka dhacay iyo waxa loo haasto eedan ma islaam sababtoo ah sida xeerka uu dhigaayo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo la aqriyo 110 wuxuu leeyahay qodobadaas waxay sheegayaan xajmiga eeda qaabka lagu galay iyo wixii lagu galay dadka maxkamadda la keenay iyo eeda maba islaaba macmiilkay waxa la yiraahdaa wuxuu dhaawac horta dhaawac meesha kuma jiro xafiiska xeerlaanta haduu hilmaamay maxamed axmed nuur oo dhaawacaya meesha daldal la dalwaa kuma taal 440 meesha ugu maqorna xafiiska oo dhaawac ah haduu ka tagay asaa yaqaano laakiin eeda ku qoran waxa aan ka difaacayo 484 burcadnimada la sheegay maxkamadda marna lama keenin qof burcad oo dhahay Muuse ay dhacay Muuse saan yeelay xafiiska ashtaka ma keysani hadan lama keenin maxkamadda lama keenin waxa maxkamadda loo keenay marqaatiyaasha afarta oo shanta gaara mid gidaalka laga keenay waxay leeyahay anaga iyo Muuse waa isla shaqeeyayni laakiin anaga iyo Muuse ishtakaan ka geynay waxa dad cadaawo is haysto waabe oo suuq isku haysto shaqada isku haysto oo goob isla joogo shaqaan ka geynay horta meesha waxa ka baxay 440 iyo 484 meesha way ka baxday oo Muuse burcadnimadii waa loo waayay
حتى أي شيء معلي مرة وحارقنا أسوء نوها أو أكتاجن نوها بارنا أو نوها دي أو dadkii la baaranay aw lama sheegin mana la keenin maxkamadda la arkeen eedana way ku qoran tahay taas eedda wixii ka dhigay eed macana daray ka dhigay mudane gudoomiye marqaatiyaasha la keenay way xoog saarayeen dhimashadii oo dhintay Cabdulmudallib Cabdi Qasaar dhaawiciisi iyo ninka kale farta ay waxa dhaceen marna ma dhihin 484 marna ma soo qaadani taas waxa leeyahay mudane gudoomiye eedaas meesha ku qoran qodobkaas meesha waa ka baxay haddaan soo aadno qodobka 482 iyo 83 sarqaan iyo waxa la sheegay maandooriyo lama keenin meesha waxa ku baxaya sarqaankii iyo maandooriyi waxa la sheegay meel maandoori lagu galo ayuu fadhiisa jiray xasha lillaah mudane gudoomiye macmiilkeyga waa dadka qaaska oo taliye xigeenka ka soo watay muxuu ahaa qaybta guud ee booliska oo ka soo watay oo staff aan loo soo watay ma aha qof maandooriye gado qof ka shaqeeya ma qof cawana maaha qodobkaasna meesha waa ka baxaa haddaan soo aadno qodobka la leeyahay muxuu ahaa dhaawac wuxuu u geystay nin la yiraahdo Maxamed Axmed Nuur qorya afkiisa xabadiisa ka dhacay dhaawacaas u geystay mudane gudoomiye dhaawacaas eedam ku yaal maxamed intuu soo istaagay wuxuu leeyahay suulkay waa fiican waa isartile maxamed sakiin ma sarti qoriga ma saray isjiidka cijma ku dhacay askar waa cijidooda waa si kasta waa isdifaacayaan wax ma ku dhacay ma la sheego waa ilaada eedana kuma qorna wax su'aalaha weydiinana waxaan wax ma ku dhacay suulkaada ma jabi xidid ma ka gaareen waa fiican ay maxkamadda saad u tusay mana ku qorna dhimaay 440 saaxibka Muuse eeda oo mu qorna inta laga soo galay waxa waay mudane gudoomiye Muuse goobtu shaqada u tagay goob shaqada goobtiisa ay laftiisa goobtiisa waa taliis waa la weydii karaa goobta shaqada oo tagay isla goobtiisa waa meesha nafs loo xal saaray waa mudane gudoomiye meeshaasaan loo waasanay laakiin dhaawacan jirin maandooriyaan jirin burcadni maan jirin goobta shaqada la shaqadan uu ka tirsan yahay taliis waa la weydii karaa xasamadoobe taliyo meeshaas uu ku qornay mudane gudoomiye goobta shaqada wixii ka dhacay dada cadeeyay wixii ka dhacayna waa la cadeeyay dil inuu shaqo ku lahayn dhaawac shaqo ku lahayn wax cadwa intaas waxa ka baxay mudane gudoomiye difaaciga Muuse inuu nin bari uu yahay laakiin ay qaaday ilmanimo oo meesha shaqadii dadkaana ishaayeen haddaba ay sheegeen askarta meesha la keenay oo ciidanka waa dacway mar badan dacwayniyo askar waa isdacwaysaa waa la isdacway mudane gudoomiye waxa meesha ka baxay muxuu ahaa difaaci mudane gudoomiye maadaama Muuse uu yahay nin dhalinyar oo booliis ah oo ka shaqeeya degmada Hodan staff qaasna uu taliye xasan madoobe staffkiisa qaaska uu yahay dhibaatana uusan geysan wiligiis aan la soo xirin maandooriye la sheegay aan lagu qabanin buucaadnimana aan lagu qabanin tuug qof staffka dhigaysa ma jirto tuug ma dhehir maayo taliisi maanta ma joogo dhehma wiilkan tuug waa dhehma laakiin wax la sheegay anta lagu sheegay taliyaha la keen la tuug u ahay marba la soo dacway report la keen la malik maadaama aan la keenin report saxan oo taliisi iyo booliiskiisa aan la keenin mudane gudoomiye Muuse maxkamad sharafta waxaan ka codsahaa maadaama aan loo haysanin dhaawac culus ama dhaawac wax dili karo ama dil aan loo haysanin mudane gudoomiye Muuse maxkamad uu jeedaa waa wiilkaas yar oo tabarta aan lahayn maxkamadda waxaan ka codsaa in xuridiisa la siiyo xafiiska xeerlaanta eediisa ciidanka alaabta uu leeyahay in laga jeesto xuridiisa la siiyo intaas aan dhibaato ugu sugan walaas taas ku maxkamadda waxaan ka codsanaa in xuridiisa la siiyo maxkamadda way maasantay gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray cabdi fataax khiyaar warbaahinta qaranka muqdisho